شركة جرائد مانتي أنكو قوانا يا حرم تيدا حرم جهزبك يو بي دي وحانو قبتي إن أن أغاها الله حالة دالك أمرايو يدورو شوينك هاد إنو قبتو مدحوينا حلكي سودا ماذا مداني فرماجو رنتي وحان مركو هورا قفو البقو مسؤولو ولايا عضي إن مدحوينا فرماجو مدحوينا حلكي سودا ماذا oo laga sugaayay dalka inuu doorasho qabto wixii ka horreeyay 7 Febraayo oo shirki ugu dambeeyay ee ka dhacay dhusamareed uu noqdo qofkii asaga dartiis runtii madaxiisa uu shirku ku burburo arintaas runtii aad bay ayaan darro u tahay sababtuna waxay tahay qofka ugu weyn dadka waa ninka la rabo inuu dadka isku hayo oo consensus-ka ilaaliyo oo soo jiito dadka oo soo dhaweeyo waxa ay andarro kasi weyn ah ee runtii inaad ka warhaysaan in qodobka uu madaxweynuhu shirka uga soo baxay uu ahaa qodob la xariira wax aad iyo aad runtii ay noqon kartaa in looga heshiiyo hadii madaxweynuhu tanaasul muujiyo waxaan idaacadaha ka maqlay asagoo leh waan tanaasulay intaas oo mar baan tanaasulay haduu madaxweynuhu tanaasul sameeyo wuxuu ka tanaasul lahaa meerka garbahaare oo ilaa hadda doorashadii dalka Soomaaliya oo dhan waxay niban intaas markii ay dhacday runtii anigu iyo dadka siyaasadda muddo ku soo jiray runtii bisayl siyaasadeedna kama muuqan tanaasulna kama muuqan dad isku wadidna kama muuqan waxa uu madaxweynuhu hor yimid oo isla markiiba fariin u soo dirsaday baarlamaanka golaha shacabka gaar ahaan asagoo isku dayay inuu baarlamaanka wada arko laakiin aqalka sare ay ka diideen ayagoo fahamsanaa ciyaarta uu madaxweynuhu ka dal leeyahay baarlamaanka baarlamaanka sababtoo golaha shacabka madaxweynuhu soo aaday waxay ahayd dabcan asagu inuu ka hadlo ma rabin laakiin mar walba madaxweynaha 4 sano la soo dhaafay intii aan ka barano waa la joognay wuxuu ka shaqeynayay sidii uu baarlamaanka uga dhex hadli lahaa ama u dhaxmarsiisan lahaa in xil dhibaanadu isxilqaamaan oo ayagu ay ka shaqeeyaan in extension loo sameeyo laakiin runtii waxaa ilaahay mahadiisa in xil dhibaanadii 4 sano la soo dhaafay beenta iyo propagandada tiimka uu madaxweynuhu hoggaamiyo hortaagnaa ayagoo kaashanaya gudoonka baarlamaanka in la sameeyay oo la yiri doorashada halkan baarlamaanka waa looga heshiiyey annaga haddaan xildhibaanada federaalka nahana waa gudbinay mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada inay shaqada qabtaan waxaan rabaa inaan intaas ku daro ma jiro qof soomaali ah oo inkirsan in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday madaxweyne Farmaajo uu xilkiisa ku ekaa 7 Febraayo hadaad ku darto xataa madaxweynuhu asaga ruuxiisu wuu ogyahay in xilkiisu dhammaaday madaxweynayaashii ka horreeyey dad aad u badan oo ku marmarsiyoonayaan arkay madaxweynayaashii ka horreeyey xilka waa kororsadeen dhowr bil bay ku darsadeen madaxweynayaashii ka horreeyey wax aan heshiis lagu ahayn oo keligood ay wataan xilka kuma kororsan xataa haddii waqti ku kordhay maalan madaxweyne sheekh shariif kambale akooda lagu soo heshiiyey si waqti loogu daro madaxweyne xasan sheekhna markii 10ka sebtembar la gaaray wax walba oo doorashada ku saabsan heshiis baa laga ahaa waxaa intaas weelisa madaxweyne xasan sheekh inuu dikreeto soo saaray 8 sebtembar uu leeyahay wax magacaabisa iyo wax xilka qaadisa oo dhici karta lama arko madaxweynihii hadda xilku ka dhammaaday ee Farmaajo intaas ma uusan qabanin welina waa aamusan yahay isagoo fila Soomaaliya si sharci darro ah ku dhex fadhiya habeenkii 4aad waxaan maqlayay dad badan oo leh baarlamaanka ayaa ansixiyay in hay-adaha dastuuriga ah ay sii wada joogi karaan laakiin waxaan rabaa inaan sheego dadku intaysa qodobkaas sheegin baarlamaanku wuxuu ansixiyay heshiiska December heshiiska 17-ka September oo ka koobnaa qodobada soo socda kow heshiisku wuxuu lahaa stakeholders dad saamilay siyaasadeeda oo ka kooban markaas dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir kow wuxuu lahaa qaabka iyo habka sharciyeedka doorashadu u dhici laheed saddex wuxuu lahaa jadwal doorasho oo waqtiyeysan afar intaasoo dhan markii la helona wuxuu lahaa oo lagu daray intaas markay wada shaqeeyaan in wixii ka dheeraadaho yimaada ay hay-adaha dastuuriga u wada joogaan waxaan rabaa inaan sheego saddexdii qodob oo kale oo kow qodobka waad uu yahay madaxweynaha stakeholderskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ahaa wuxuu uga soo tegay dhuusamareeb weliba ugama soo tegin keliya ee baarlamaanka soomaaliya intuu yimaado horteeda
أيوم ملاحظي وحلاله هاد أسوى أفلق الديني عن برلمانك كوارقني وكو ديني وحلاله وحي حلابي وحاحسد مدن إنو ملاحوينو برلمانك كشيغي ورتيسة يشيسك تدبية سبتمبر إنو بربوري حقا هابراعية دي وحاس وحاحسد مدن إن وقتيين تا ملاحوينها يشيسك تدبية تربانك سبتمبر إي أها إن مدحيلاتك الدستورية هدي لنافو هيدا الدستورية وذي الجوغان وحاكم إذا قضب أه إن دورشادو بلابطو كويدة نوفمبر بما تاني كويدة فبرايو هل شيء وكحسي مجران وحا إنتا سوي لسا ماذا هوينوه إنو إنتو مدسوا معلي دهوريمت سوابتا أي ودعو إذي إن كويدة نوفمبر إلا كويدة فبرايو دورشادو الوقابان واي ما أي سندعين وحا حسيد مدن أنك أدان ناي قلاه شعبك أما بارلمانك الصوماليات وحال حسابتنا لأن مدحوينها هي حكومة ده لكن وحال حسابتنا لمليين دولة قبلية ده لأنه ما أنا دورنين سببته وهيشيس كوبر بري إدعاء هذا إنه نو كنتو نو شرح ده كدودنو وهي حكومة ده هي مدحوينها هي كيسو الماضي هذا بقى أيوة أنت أصلا مري هربا هنا أشياء إنه مدحويني هي كيسو الماضي أولي أدمو إن تكتيكسكي ياري لغوية قاني أفريق سنو لصود عفاي وكسو عضو أو أه إنو كودا واغي شير قروة كدعا يو أساقو كله هشينين استيكهولرس مدعو إنو وقتكي سواد ماذي عد هادا كله استالو دالك قد ديرين سو والله سيدا سان إري سيدا سالة يالي يالي سمجرتو وحان قاعد سنة إنا نو شيغينا ودن كان دروفا وكسو غنيا ووغي هاي عدنا كله انتاك مال اسكفريستو وان فردين يا والله مدحتو إذا نحف madaxweynuhu guri qofleeyaa ma ahan waa guri lagu joogo aqbalaad inuu aqbalaad dadka Soomaaliyeed raadsado la wada hadlo ayadoo la isoo ogol yahayna uu qabto waxa xusid mudan dalku inuu rais wasaare iyo xukuumad caretaker government ah oo xil gaarsiin ah uu leeyahay rais wasaaruhu doorkiisu waxa ay tahay doorashadii sida ay u qabsoomi lahayd inuu asagu maadaama madaxweynaha xilkiisa dhamaaday oo asagu mas'uuliyadiisa u soo koco aad iyo aad baad u mahadsantiin